taniyo intii beesha caalamka ee ka caawiya arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ay soo cagadhigteen dalka Soomaaliland waxaad moodaa inay muuqato sansaanka doorashooyinka dhaca Soomaaliland waxaana ay sababtay kulamo kala duwan oo isdaba joog ah ay la yeesheen ama la qaateen mas-uuliyiinta beesha caalamku madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee cudiyo wadani guddidii dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo ururada bulshada ee aan dawliga ahayn waxay saameyn weyn ku yeelatay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyadoo kulamadaasi beddeleen mowqifyadii adka ay hore u aaminsanaayeen xisbiyadu ee ahaa inaanay la kulmi doonin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maadaama aanay waxba ka soo bixin kulamo ay hore ula qaateen inta waxaanu doonaynaa inaan ka jawaabno wadmada madaxweynuhu ka akhriyay xafladda fariisoonka anagu xafladda kamaan u qayb gelin waxaan uga qayb geli weyna waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana wada shaqaan la yeelana ma jiriso intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxdi uu afkiisa iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo waa masiibo weyn weeye qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa siyaasha madaxweyne Muuse labada sano hadda dalka hayay khudbado ku akhriyay ficilkiisa ismaleh waa madaxweyne u horreeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saarantay madaxweynaha asxaabta kama saarnay laba sanadood waxaan doonaynaa madaxweynahaas inuu doorasho qabto xumar marsiya ku ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas hadduu madaxweynuhu daacadkeed doorashada uu qaban lahaa madaxweynaha waxaan u sameynay consensus badan baan u sameynay tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyay ugu dambeyntii baarlamaanka loo gudbiyaa la yidhi baarlamaanka uu ka hortegay baarlamaanku kii diiday nin aan sharci u lahayn ilaa waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha war saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa maalinimadii shalay lagu sheegay in madaxweynuhu uu waftiga ka socday beesha caalamka u sheegay inay xukuumadda ka go'antahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa war saxaafadeedkan lagu xusay inuu waftiga u sheegay in gogoshii uu fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii weli taallo waxaanay maanta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay mar kale aqbaleen gogoshii uu madaxweynuhu u fidiyey iyagoo sidoo kale shacabka ka raali geliyey siyaasadda cakiran ee u muuqatay jiid aan ku jiiday ee waayahanba ka dhexaloosnayd Soomaaliland waxaanu guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe arrinkani ka sheegay maruu maanta kulan la qaatay labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland tiniyadii shacbigeena way ogtihiin maanta 180 guryaheena wax laguma kariyo dhaqaalihii hoos buu dhacay maheerada way kaceen laanu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan dee wuu istaagaya waddanku wuxuu waddanku fiican yahay in mucaarid maxaafid ba waxa danta guud laga wada shaqeeyo waxaanu maanta halkeed ku sheegnay sidaan hore idii sheegnay inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey noo soo samay invitation noo sameeyey bisha 14-keedii waa taanu idhi ilaa arrintan dhammaato la kulmamayno madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay waxaan idii sheegnay inaan gogosha ogolaanay madaxweynaha doonaya la kulanno kalana hadli doona sidii go'aanka la gaaray ee wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa.
ولو بيش عالم كيسوس ودويين سياسة دي عكرني حسبية دي حكومة دا إسلام ركانا شعب كزمالي لانكو أبورين درين قروح بدن كاسي وصواب كرين دورشوين حر أي كدا عن سمالي لان أي هادان ولي وحي برشد ودى سوغيان إسلام ركانا يودك تاقيان ما محصول كسو بيحي دونا كولان كاي ودى يلان دونان مسوليين تلبدا حسبي معارض وعود إيا ودان إيا سيدو كلمة حوينا سمالي لان موسى بيحي عبدي أحمد داير نوح نصب كاستار تيفي هرقيسة.